wax filaya maanta halkaa wax ku dhammaaday hay-ad iyadoo wax iska sidataa aanaan ogeyn aan qorshaya ku jirin aan waafaqsanayn iyadoo wax iska sidata intay timaado odhanaysa nairobi baanu kala nimo nairobi baana laga yidhi waxaa sameeya maanta halkan waxaanu soo keenay inaad ogaataan taas inaanay mar dambe shaqayn doonin waddanku wuxuu lahaa hal il oo dhaqaale ugu weyna dhaqaalihiisa xoolaa nool bay ahaayeen si dadban arrintani dagaal waxay ugu haysaa xoolaheennii noolaa waxba abaaryaan lagu marmarsoon dadkeen miyiga joogay qaarkood waxaad mooddeen ilaahay ba ka baryaan abaarta si ay u soo xiroodaan gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo maanta ka hadlayay daafurka qorsha sanadeedka 2022-2026 ee hay-adda barakacayaasha Soomaaliland oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xoolaha Soomaaliland oo lafdhabar u ah dadka Soomaaliland ay halis ugu jiraan dabar go'aan taasi oo uu sabir saaray isla markaana uu sheegay inay sabab u tahay hay-adaha kharashaadka siiya dadka barakacayaasha ah qorshahayga 5 sanadood waxaan jecelahay maanta hay-adaha wada shaqaynayna badankoodu noocay doonaan baa noqday badankoodu way fadhiyaan sanadkuna waa cusub yahay barabuusaladiina inaad waafajisaan qorshahayga 5 sanadood waxaan filayaa maanta halkaa wax ku dhammaaday hay-ad iyadoo wax iska sidataa aanaan ogeyn aan qorshahayga ku jirin aan waafaqsanayn iyadoo wax iska sidata intay timaado odhanaysa nairobi baanu kala nimo nairobi baana laga yidhi waxaa sameeya maanta halkan waxaanu soo keenay inaad ogaataan taas inaanay mar dambe shaqayn doonin qorshaha halkaa waana haystaan waagti waana idin keenayna intay ka badan barabuusaladiina iyo qorshayaashiina iyo nidaamkiina iyo waxqabadkiina waxaanu jecelnahay hay-adu waliba ama un ha noqoto ama international ha noqoto ama local ha noqoto ee barabuusalka ay diranayso ama diyaarsanayso inay waafajiso annaga intana kusaysaa kaaga 5 sanadood macadda intaas dhinaca kale gudoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee qaxoontiga qaranka Soomaaliland waxa uu hay-adaha Soomaaliland ka taageeraa dhinaca barakacayaasha oo ugu baaqay in xukuumadda Soomaaliland ay kala shaqeeyaan isla markaana ay qorshahooda ku darsadaan sidii dadka barakacayaasha loogu iibin lahaa xoolo nool oo ay manaafacadsadaan iyo sidii loogala shaqeyn lahaa inay wax beertaan waxaan ku darayaa qodobka aniga igu muhiimsan istaraatiiji balaankayagana ugu horreeyay waa waxa la xal waara dadku isku bixin maayo barakacayaashu isku bixin maayaan kuna socon mayso kuna socon kari mayso cillado badanna way yeelatay in biil yar la siiyo $50 $20 $80 $60 arrintaa waxaan filayaa inaanay sii socon doonin inay talaa inooga baahan tahay sida aynu u bedeli lahayn waayo arrintaasi waxay keentay dadku inuu dareensan yahay mooyaane waddanku wuxuu lahaa hal il oo dhaqaale ugu weyna dhaqaalihiisa xoolaa nool bay ahaayeen si dadban arrintani dagaal waxay ugu haysaa xoolaheennii noolaa waxba abaaryaan lagu marmarsoon dadkeen miyiga joogay qaarkood waxaad mooddeen ilaahay ba ka baryaan abaarta si ay u soo xiroodaan xoolaheenni iyo dhaqaalaheenni waa baaba'aya qofkii marka la siiyo $80 ina fadhi baa lagu siinayaa xeradoodbada xayntan maxay duldhigay bu odhan uu ka imanaya cays oogsoogan baynu isugu bixi doonaa dhaqaalaheennuna halkaasuu taxta sifir ayuu ku gaadhi doonaa waxaan leeyahay xal waara inuu baahno laga bilaabo sanadkan hay-ad walba waxaanu ka rabnaa barabuusalkeeda iyo qorshaheeda xukuumadda waxeedu iyadaa iskula noqonaysaa inay base uga dhigto sab uga dhigto aasaas uga dhigto xalka waara waxa la yidhaahdo hay-addaan isleeyay ilaa imika waxyaalaha xalka waara waxbayna kala qabatay waan ku celinaya waayaddayo nasi ah iyadoo qaabilsan wax loo qaxootiga awood bay waxay saartay dadka barakacayaasha runtii hay-adaha lacagta bixiya dadka siisiyana barakacayaashana ma waa hay-addan hubo intaan adigu joogay ilaa 400 oo guri 300 berbera ka dhistay 100 halkan Hargeysa ka dhistay iyo 100 iminka Boorama laga bilaabi doono halka waari qayb ka tahay qofkii inuu buul tuurta ku sito
waxa weeyaan xal ma weyn oo helaa meel uu dego isagu leeyahay waxaan u mahadnaqayaa dawladda hoose maayrada magaalooyinka oo runtii markaanu dhul uga baahano ilaa anagu dhul malihine bixiyadukii dadkaasi degi lahaayeen loo dhisi lahaa marka dadku dhul yeeshaan baa loo raadin karayaa ciddii dhisi lahayd laakiin qof aan dhulba lahayn su-aasha warsane la weydiiy waxa dadku dhul ma leeyahay dhul ma haystaa marka maayrada aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii gaar ahaan maayrada hargeysa ee kala dambeeyey maayarkii hore iyo maayarkanba iyo maayarkii hore ee burco iyo maayarkii imika joogaba si gaaran iyana ugu mahadnaqaynaa qolada goorabe oo imikan hawshooda bilaabana iyagii barasaabkaba aad baan ugu mahadnaqaynaa waxa dadkan u baahan yahay in gacantan ay kor weynayaan ee ka hooseeyaan in laga saaro haddii maalin baan xisaabiyey hore dhowr jeer waan sheegay heer baa maalin xisaabiyey jiri meel sanaa ka mid ah dhowr goobada sanaa ka mid ah bay saddex bilood waxay dhahaan waxaanu ku bixinay milyan iyo 400 oo kun oo dollar oo saddex bilood oo 22 dollar iyo 500 dollar waan xisaabiyey 400 qoys oo min 40 neef ah oo dadka hawada ku jira ayay sanadkii ka saarnay kam 400 qoys 400 qoys kuwaana waxaan may tiray gaajana kagama bihin waxna meel kamay dhigan caruurtooduna wax kamala galan wax lale waxay u tartay ma jirto waxaa laga yaaba inta badan odan inuu ku qayabo hay-ada badankoodaa dumarka lacagta waxaa siinsan ku qora raggaa ku qorinaya dee mid kamar haysataa laba bilood qaad ku leh inta lagu gaari meesha barabuusalida waxa ku salaynaysaan kow dadka sidii xoolo loogu iibin lahaa laba wixii beero u baahan sidii looga caawin lahaa saddex wixii ganacsi u baahan sidii looga caawin lahaa ee wuxuun gacanta loogu gelin lahaa iyo waxa la midka ah ayaa dadkan waxtaraya mustaqbalkooda waxtaraya ubadkooda waxtaraya idinka magac idin leh idinka karaamo idin leh idinka sharaf idin leh annagana karaamo iyo sharaf iyo magacba noo leh walaalayaal dhammaantiin hay-adihii dowladda arrintaa waxaan jeclahay in si weyn wax laysaga weydiiyo si aad u weyn in wax laysaga weydiiyo ma suurogelayso 1994 soomaahin markii dadka Itoobiya laga soo xilinayay kaamkii berigaa samaysmay baylaabkii noo samaysay isteed hawska ka mid ah shan jiil ba isku dhahay meesha kuure burca ka meesha la yihahdo koosaare burca ka mid ah aada salamaan burcaaba ka mid ah meesha la yihahdo cali xuseen waa ka mid ah mushkiladda jirta kale waxa weeye dadkii ku jiray guryaha dowladda ama dhulka dowladda deganaa ee inta dhul la siiyey weliba hay-ado u dhiseen hadda waxba iyaga iskama bedelin ayaa barakacyaal qoran macnaha waxa uu ka barakacay shacabku ka barakacay xaafad kaloo hargeysa u gudegay saa barakacyaa loo bixiyey macnuhu waa mushkilad jirta uno ah wax ku dhex qarsoon dowladda dadkeeda way ku tacadidaa ayaa si dalban ugu dhex jirtaa hadda dowladda dhulka iyada lahay dadkii dhul bay siisay waa loo dhisay way kaas muxuu barakacyo ku yahay hargeysa gudaheeda ka guura hargeysa gudaheeda hanti uu leeyahy waliba ku yeeshay dhul muu lahayn guri muu lahayn intaba imika uu leeyahy muxuu barakacyo ku yahay markaasaa inta la soo warwaalo hay-aduna odhanayaa waxaanu kaamkaa iyo kaamkaa iyo kaamkaasaa nala soo calaamnayay warde kaamba maaha lahayahdi maba ahana kaamka nagu jiro hadduu doono marka waxay noqonaysaa in hay-adihaas qabsataan hay-adda is wada dilaysaa waanu is wadilo waa heshino saaxiibaan imika wada nahay waay de yarana kuma xadgudbaan nana kuma xadgudubno yaa anana kuma xadgudubno iyarana kuma xadgudbaan waxa keliya aanu isla aaminay labada yaduba siyaasadda dowladda in lagu shaqeeyo ee aan siyaasad meel kale ka timid lagu shaqeeyo anagu waxaan rabnaa sidaa inaad u shaqeyso u shaqee waxaan rabnaa waxa inaad qabato noo qabo waxa uma baahna inaad qabato baahi nooma hayso ee bedel laga yaabo inuu ku yidhaahdo dee haa jirefe laga soo abrufgareeyo nairobi laga soo abruf maxaa dee maba oga waxa halka jira maxaa la soo abrufgareeyaa meega oga bedey halkan anaga garanayna baahideeda nairobina laga garan maayo jirefana laga garan maayo halkan baahideeda ninka joogo oo keliya garanaya ibrahim chokar cba tv hargeysa